أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع صبتهاي مع السند كسر دوال ورك قرب نمي أعلن سيدة ميديا وقرب نمار باعا خوض بحساسي نوصو سعودو فضلاً نلاتشوك حوق حساسي وراركي وقدم بي يدقال حوقان أو كدعي مقالة بايدابو ففاينا دارا أيا وحال لغا هيليا قسارها كدشي الدقال حالي كدعي قدها مقالة بايدابا يا حارون تاكميل كار كاهي دولة قولة كفور قلبيت كاس أو قيسي قسارة كالدوان دقالة أيا وحا ودحي عيدما دا أمان كأي حبنا كتيرسان على الشباب أو ويركو قاري خيابا كميد أي مقالة أو حارون وها قوال كباي dad badan ayaa la yaabayeen ururka al-shabaab ay gudaha baydhabo si toos ah u soo weeraraan wararka ayaa sheegaya in dagaalka xoogaysa uu ka dhacay barkontoro loo ku taala xaafada suuqa xoolaha ee baydhabo kadib markii ay soo weerareen ururka al-shabaab ilaa dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in iska hor imaadkaasi ay ku dhaawacmeen caruur walaalo ah sidoo kalena uu qasaare ka soo gaaray labada dhinac sidoo kale saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya oo ka hadlay dagaalkaani ayaa shaaca ka qaaday inay iska caabiyeen weerarkaasi kaga yimid ururka al-shabaab ayna qasaare lixaad la gaarsiiyeen sida ay hadalka u dhigeen xaaladda ayaa haatan ah mid degan waxaana xaafado ka tirsan degmada baydhabo iyo duleedka howlgallo kooban ka sameeyay ciidamada ammaanka haddana ku soo dhawaada ra'yiga dadweynaha ku xiran calansida media asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa axmed haddii aan ku sii socdo sababtoo ah wax la dhayalsan kara ma ahayn doorashada uu mahdi guuleed uu ku guuleystay laleeyahay maaragtaya waxay wax u dhimaysaa marka ugu horreysa oo dhaawaca uu ku dhacaya maaragtay xildhibaanadii maaragtay iyo senatoradii electionka galay ee Somaliland oo maaragtay kusoo dhibtooday maaragtay haddii ninkaas oo kale uu ku jiro maaragtay waxay ka dhigaysaa sumcad la'aan integrity-gu waa sumcad sumcad la'aan Somaliland xildhibaanadeeda ayay ka dhigaysaa haddii aan tusaale u soo qaadano ninkii caanka ahaa political figure-ka ahaa Dube waxa uu ku soo baxay election clear ah oo maaragtay dhib leh marka haddii uu ogolaado ninkii kale oo dhigay ciise ah in maaragtay loo fududeeyay maaragtay waxay noqonaysaa arrin maaragtay aan wanaagsanayn marka Soomaaliland inay isku dhaqdaan oo ay yiraahdaan mahad guuleed tanna ma anfacdo waa inay electionka ku naqdaan midda kale ee Soomaalida ay soo gaarayso waxa ay tahay waxa ugu horeeyo identity-ga Soomaaliya mar haddii maaragtay nin saas corruption oo ah uu doorto madaxweyne madaxweynihiina wuxuu noqonayaa unrespectful oo meel kasta uu tago respect ma helayo taas waxay keenaysaa marka any identity-ga uu wato maaragtay qofka Soomaaliga ah in maaragtay aan la ixtiraamin sida passport-ka oo kale ama qofka jinsiyadda Soomaalida in leeyahay waa corruption government corruption people marka hal qof maaragtay inay baabiiso Soomaaliya maaragtay integrity-geeda waa laga wanaagsan yahay arrinkan marka oo dhan waxa solution u ahaanahay marka xildhibaanada la soo wada doorto oo maaragtay ay soo dhamaato waa in la sameeyaa rule of changing of engagement ama rule kale beddela oo ay taaso u wanaagsan Soomaaliya oo dhan una wanaagsan qabiilada oo dhan maaragtay especially qabiilka raxaweyn oo maaragtay hadda aanan lahayn in uu rajo oo madaxweyne uu noqdo ama ra'iisul wasaare noqdo arrinkan ayaa wuxuu u sahlaysa in maaragtay uu opportunity-ga madaxweyne ama ra'iisul wasaare uu ku helo taasoo ah marka ugu horeeyso marka xildhibaanadu ay dhamaadaan doorashadooda waa in ay ku xigtaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo si mataana loo doorto ama ay maaragtay electionka isla galaan oo marka ninka madaxweynaha ah uu haystaa prime ministerkii la shaqeyn lahaa oo la isla doortaa taasii marka waxay meesha ka bixinaysaa maaragtay in maaragtay raxaweyn aanan helin prime minister or madaxweyne electionka marka uu dhamaadana kabacdina la doortaa speakerka
oo qoladii soo harta ay speakerka ay yeelataa taas waxa ay iyadoo kale aadana ay baabiinaysa xildhibaanadan ma aragtay ee corruptionka lagu soo dooranayo ama salaacta lagu bixinayo sababtoo ah ahmed example hadaan ka soo qaadano sheekh shariif marka uu madaxweynuhu ordahayo waxa uu soo dooranaya prime minister ki la shaqeyn laha marka waa la soo dooranaya prime minister kas wuxuu noqon karaa nin raxaweyn ama nin daarooda ayuu noqon karaa kaasna marka waxa maartay xil dhibaanadii dhinaca jiray si fudud ayuu u helaya marka opportunity ga oo qof kasta meeshaas ayuu ka soo baxaya qofkii ilaahay u maaragtay calaf u galiya ayaa meesha u maaragtay madaxweyne ka naqanahay prime minister kina meeshaas ayuu ku soo baxaya isqa qabsiga madaxweynaha iyo prime minister kana meeshaas uu ku dhamaanaya sababtoo ah next administration waxa hubanti ah in prime minister ka iyo madaxweynuhu isqabsanayaan maadaama hadda ay clear noqotay ee maaragtay the assignment iga ay kale leeyihiin bismillaahir rahmaanir rahiim assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh walaalayaal waxaan ka yaabanahay aniga horta maxaa ii gudbin weyda ma wax qalada sheega ma wax rabtaa inaan farmaajo faani maxaan farmaajada faani kii gabdhaha kufsan jiray oo calalka ahaa oo meydka ahaa oo ciilqabaha ahaa oo qabyaaladeystaha oo sixirrooga ah sixirroog sun iyo sixirba dadka ku baabiyay alsunna aan jamaaco u hanjabaya alsunna aan jamaaco ku dir waayi hore waa sirteen xaafa ku dirteen waa qiyaanteen maanta dhowadna gardarray ugu duuleen qoorqoor iyo asaga meydkiisa haddaan la dhigin haddii alla yidhaahdo insha allah bismillaahi kariim maha salaamna markuu axmed fiqi u hanjabayo nin sacad saciida wey waxa ka qaadi kartana malanadisiyo midisiyo rufyaanka ah nin fiicana lagu haysto farmaajo la doodi jiro cayrow talaxume talaxumaa nafta kuwa keenta bal ku jir sunna aan jamaaca sunna aan jamaaca dhan baa intay kacdo baaseefo qorka laydin korka laydinka jarahaya qorqoor baa maanta loo sacabinhaya lacagaa saas intii loogu wada dhigay naac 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 odayaasha cayr leeyihin oo nacnac leeyihin ku diilo mar kale bidmillaahi kariin ciidankaa kala jabahaya ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryo ciidankaas habar gidir inay ilaahay calooshooda iyo qalbigooda iyo maskaxdooda iyo jinsiyadooda naxariis ilaahay dadkii dalka u geliya ilaahay inuu soo hanuuniyo naxariis dadkii dalka ilaahay subxaana watacaala u gasha haddaynu dadka iyo dalkaba u naxariisanin cabsiya carar allah idinku mashaqeeyo cabsiya carar allah idinku mashaqeeyo inaad carartaan cabsiya carar allah idinku mashaqeeyo ilaahay waxaan ka baryay kala jaba iska hor imaada idinku islaaya kala shakiya amar diido sameeya ilaahay subxaana watacaala waxaan ku baryay ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryay yaa rabbana rabbiga dagaal danba hadday qaadaan ku jaba ku jaba mid alla idinkaba reebo baabaha alla idinka dhig sixiroole farmaajo sixiroole habartaad qabto iyo walaashaada qaaliga ah ayaad kala celin lahay walaashaada qaaligaad lacag ku bixisaa in la caayo horta nakruul aawe sixir baa meesha ku siisa kowaad ka siisa lakin qof qarsoodi karta ma ahay sixir iyo falaafil iyo balaayo sixiroole iyo qumayga ah silic u dhumo meel xukuu dambaysa ilaahay baan kaaga baryo dhiig iyo cabyaho shaaruba yuhuudle shaarubud yuhuudle qoorqoor kabaqaad kabaqaad hanjabaadda dhuqdhuqda hadda cayr tala ma leh ballanna ma leh caawa waxaa u sheegtana isla habeenkiibuu la guuragelayaa sheegaya adiina kugu soo jeesanlaya axmed macalinna axmed macalin fiqina maasha allah cadowgaaga allaha jabiyo kor salamaan iyo cayr oo dhan baaba laga dhex baxayaa laga goosana laydinkale lacag badan laydinka tiyaaska badan laydinka sir badan laydinka qaylu badan laydinka sharaf badan caafa sharafta laga idin yeelo idin biilayo kontan laydinka cunteen aada lugaha ku dhegteen lugaha ku dhegteen maxaa faa'iideen qoorqoor meeqaan dhammaatay markaad farmaajo ag fadhiyo shabaab dhammaysa nin haddaad tihiin oo sunna aan jamaaca ku duula balad labaadiya waa laydinka imaanaya waa maalintaad ka shallaayi lahaydeen waraala ii gudbiya maxaa rabtaan maxaa rabtaan aniga farmaajo faani war farmaajo faani maaye
في المعكو لحده ورياني كما تحتوي لك صوصارة ملك كدير أنت وصلوا بروهن جبا والله عير بيض أقول علي كتعطو سيان أنا إذا كنت أعضاء ضيال عمري والله ليش عني حاران عني في الميدان قشي ميال فريست وايد السلام يا ويلوش على نسيدة ما شاء الله وايد السلام هيا بينا مركان لصون النقض وحل الشك شاقي هيا بينا وايو يوضا وقتكو اي نقو يريهين ايا هتان دون عليس اني كارسينينا قلت برالي هذا انا قمت بان لطلنا يا حبر كثير مت بان قولات تلنا يا حتى وطلا مغليان انا قبر سوماليا دو مسلمين انا هاي ان الهي ترتيس ايان قولات تلنا يا قولات تلنا مايو ان قبيل قولات تلنا مايو ان اقون هنو له قونيا لكن الهي ترتيبا قولات تلنا يا حبر كثير إلا إيا مالين تي عايديد إلا إيا يوم الهادا وحي نيقاد انت تدواد اكتين وحا هالي إيا نيقاد انت وا اكتين وحا رق روح بضاد إذي كاد انت وا اكتين وحا جيسيال إذي كاد انت وا اكتين وحا دادكي نيكود عاي وا اكتين محا دادكا ديراده إذي هيا وحا ديرادكا أي إذي هياي محيت هاي وحن لا يابي مرة سعد يا وحي سلينا يا محي هيداني إن محي هيداني سلايبان باي سلينا مرة سلايبان يا عيد باي سلينا واي محاد دبغالكن محي إذن تبردقي محي إذن كو وحن دغالك محي هبر كذيري فرد إرادة إذن كدقي أو أدمالين والبا دي لحن أون قريقين وغسو يريسا أنا حبر كثير ميهي حتى المدينة حبر كثير تينا إني خلاه لنا يو مركا أن محاديلة ذني تين قوة عن أنا كديلة تين وين أدي بسا دت مسؤول نباتين ولا له ياتين أن دت ما درتي درس من منهم والبتي كان درس كمانهين لكن حتى أنا دت كالصومالي اللي دكسنا يبات كميتين دعال كدول كين كتدايا كدايا علاتن أدني قوسكو هيسان كدايا أنت أدو نيجا لينا يو أنت أدني قوسك لينا يسين باكا بدن نكست أو دولة كسوة جدنا إسا أدني قوي ذكاء بلابا نكست دولة كسوة جدا يدو قوي ذكاء بلابا إيش على دولة دولة دبانو وما قانة دولة الصومالية ما باقانة وما نحست بين دولة هاي لكن وحا ماشا مقا علاقة تقودان إذن العليا يا عقل السكو كان رير يهو وحي نقا دنت دنت انت كرتب قبط عقل السكو كان وحا تلاهدين ما انت لقد بلابو نقف تنبو وحري هابر كدير كردمان ميسو أردها هديك له نيكو حن إسكا قبتو نيكو حن كو إسكا ديل إنتو نقبل البدن أو ونكسن يتكا ديل نيكو حن ما إسكا تشان نيكو أثار كيسين إسكا ديل هورتكاس حتى أكتهين با وأكتهين با نمالينا ياي كا هورتا إسكا ديل أو قبتا إلا نين والبا نينكي سحن أو ديلو تدكا نمكا لهاك هاقيا ما أنتا وحي سارن تايا برقدير ما أنا تتمنى غير كل سارن تاعي، لكن ما أنت تهبر كذير بيتاعك إن تونك لقى هاد ليا، مر كان يمكن نحن قبته أديلا، استقديلا، تنبيلها كاوي يعني، نك جوري كجوبة يا واقاسة، نك است أود أركي سين أود دلني نسين، جرب كتونا كسر شدة، هرت كايس كديلا، وربها لسكوي ما ده سلامه. سلام عليكم دغايستو اوغو هدادن حلقه قيب كنقن وحا دقيب كتهي ديباتدا دلكا